munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, jaaliyadda ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan iyo gudoomiyaha degmada Xamar Jajab martina ku ah wadanka Suudaan taa oo loogu dabaaldegayay munaasabadan sanad guuridii ka soo wareegatay 55 guuridii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana dhanka kale loogu dabaaldegayay saraakiil iyana in muddo tababar uga socday wadanka Suudaan una soo idlaaday. Cabdullaahi Ciise waxa uu ka mid yahay saraakiisha u soo idlaatay tababarka ka socday dalka Suudaan waxna ku bartay isla wadankan isagoo ku hadlayay magaca saraakiisha u soo xirmay tababarkaasi ayaa sheegay inaysan ka cabsanaynin kooxda ugus ee caadaysatay leynta maatida dalkana waajib ka saaran yahay samata bixintiisa isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri xukuumadda iyo federaalka ugu mahadcelinaya oo lagu dabaaldegayna kontaneeshan guuridii ka soo wareegtay asaaska ciidanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. waxaan salaam u diraynaa alaabka ciidanka qalijiye ku hadlaya taliyaha ciidamada qalabka sida Janaal Qarshe abaanduulihiisa saraakiisha ciidanka saraakiil xigeenka ciidanka iyo dumarkooda waxaa laynooga baahan yahay hadda xasra siyaasadeed la soo kordhayo aqoonta laakiin haddana ciidanku aad baan u caawiyaa ciidanku magaranaysa labiskiisu ma qorqordo waa yurfiil ciidanku isbaan dhigtaa dawladeed maayo ciidanku muxuu ahliga wax uga qaban waayo qaar baa dhacay maxaa wax loo qarxinaya كل شيء يستند عليه نفسك مسؤوليتي سألت إلى سيسي أو أكون عارفة حدي أدور عن طاولة يسوع لو يدي ولا السبورتس كات السبورتس كيان لقيا كا يسون كي طاولة والأوجه هي ما كان قرية سنلينا نجا موقع مرضى ما هكا عسكري ما ليه ما هكا وحصامي لكن أدور محضر طاولة سنبدأ سوش Korneel Maxamed Maxamuud Cismaan Maaljig waxa uu isna ka mid yahay saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddana jooga wadankan Suudaan kana qayb qaatay munaasabada ayaa isna waxa uu sheegay ciidanka waxa la asaasay 60kii hadii la asaasay injineeriyada laga bartama garanaya asaaska guriga haduu ka xumaado waa u dumaa dabaqyo kale inta la gaarin ka koowaad uu ku dumi karaa وماشين عيدمada Soomaaliyeed caalamka ama si Afriqiya inta meesha ka joogeen heerkii ka gaareen ilaa hadda lama la hadal hayo leeyahay dalka saa u burburay ciidankii waagii meeyay leeyahay ciidanka asaaska waxa uu dhigay oo heerkaas magaca maanta aynu sharafta ku leenahay adduunyada gaarsiiyay ragii asaasay General Daawud iyo Maxamed Siyaad Barre isaga kala hooseeyay iyagina maanta wayna ka hooseeyaan iyo ragii kale lagu asaasay badidood waa ay dhinteen waxa jira ciidamo dawlado ciidamo fara badan leh laakiin hubkoodu uusan laba guuta dhamayn oo loogu talagalay in hadhowdii isbedel wixii ah hubkaas la isu qaybiyo oo laba guuto aan ka badnayn innagu alxamdulilaahi rabbil caalamiin ciidanka saddexaad baynu Afriqiya ka ahayn markii xagga muxuu ahay geesinimada iyo magaciisa kartida loo eegana ciidanka labaad baynu ahayn South Africa naga horeysay Masar waa naga hub badan tahay waa naga tacliin badan tahay waa naga dad badan tahay laakiin waxaynu kaga horeynaa xagga geesinimada iyo kaga caansanay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab oo isna ka hadlay kana mid ah martida munaasabadaasi ka qayb qaadatay mudane Axmed Cusmaan Dhoore ayaa tibaaxay faa'iidada ciidanka xoogga dalka uu leeyahay isagoo cadeeyay waxaan dhihi lahaa dhibaatadu meel kale ma haysato waxay naga haysato waxa waa ciidan lahida ciidanka oo tabar yar ma ahanay meel kale saakay Soomaaliya dhibaatadu kuma haysato ciidanku waa labada mid ka ah qofka labada qof markay isqabtaan kala qabto ciidanku waa qofka labada qof u kala gar qaaday markii stationka la tago aniga sanad khibrad ah ayaa hadda haystaa oo Soomaaliya ka soo shaqeeyay haddana aan ka sii shaqeyn doona hadii nafto iyo waqtiga uu isiiyo Soomaaliya runtii meesha ay ka bugto waxa waaye
ciidankaan dhihi lahay anigoona dhihayn hal ciidan waayo ama ciidanka Soomaaliyeed waxa waa stationada markii la tago ama saldhigyada la tago saldhigu waa ninka qaadiga ah meesha fadhiya taliyaha saldhiga ama taliya ku-xigeenka ama askariga wax soo qabanayo intaas haddii si dibshilin lahayn ama wax la xisaabtamayo aysan lahayn dhibaatadu waa jugjug meesha joog waa qof u aabiyeelayso qof yani ixtiraamayso ma jirayso wadanka waxaa la rabaa riboodka saaki markaad tagtid saldhiga inaad heli karto wixii lagu soo qabto qofkan iyo dembiga uu leeyahay iyo meesha uu ka baxo sidii lagu dayay sidii lagu sii muday halka uu ka baxay waa inaad heshaa laakiin hadday noqoto qofkan inta la soo qabto la keeno la xiro waqtigiisa waqti ka badan uu qaato xuquuqdii uu lahay oo qofkan uu iska lahay haddii lagu tunto wuxuu keenaa inuu dhibaato badan asaga sii abuuro inuu amni darada asaga ka shaqeeyo oo la dagaalamo intii amniga ka shaqeynaysay intii jecleed in wadanka uu soo koro gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo afjaray qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan Mudane Ibraahim Guure isagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuna booriyay aqoon-yahanada reer Suudaan inay iyana ku biiraan ciidanka xoogga dalka si nabadda ay uga qayb qaataan salaan diirana u diray madaxda qaranka gaar ahaan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah oo ku hadlaya afka jaaliyadda iyo safaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed ku nool dalka Suudaan uga hambalyeynaa 5 guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan si gaar ah uga hambalyeynaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha ciidamada qalabka sida wasiirka gaashaandhigga aan raahdo taliyaha banduulka qaybaha kala duwan ee ciidamada saraakiisha saraakiil xigeenka alifleyda dableyda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda oo aan aniga idinla hadlaya ka mid ahay kuwa la sheegay waayo waxaan wiil iskala soo kori shacabka Soomaaliyeed in ciidanka la taageero dowladduna ay ciidanka wax u qabto oo garab istaagto waxaan leeyahay dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka ka baxay iyo kuwa beeraha dhikaatarka ka baxay iyo kuwa qaanuunka shareecada ka baxay intaba militariga lagu biro shahaadooyinku ma diidayaan koronku sheegay ma diidayaan meel aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin Cabbaas Maxamed Nuur warbaahinta qaranka caasimadda Khartoum ee wadanka Suudaan.